sarreeyagu tumahad aan baashe iyo masuuliyiin kale ayaa waxa ay wadaan dadaallo joogto ah kuwaasi oo ay ku nabadeynayaan magaalada Laascaano dhinaca kale waxa socda isku dayo qorshahooda looga soo horjeedo kaasi oo loo arkay inuu wada hadal rasmi ah dadka deegaankaasi iyo Soomaaliland dhexdigi karo kaasi oo garaadadu ay ka madax banaan yihiin hore waxa uu jirtay in xubno ka tirsan Soomaaliland oo taliyayaal ciidan iyo masuuliyiin kale isugu jira madaxooda ay dul saareen lacag garaadadu waxana ay habeenimadii xalay ahaa isku dayeen talaabooyin dhowr ah oo u suurtageli waayay ciidamada garaadada ka amar qaata ee maamul goboleedka Puntland xaggee ayuu marayaa waanwaanti iyo wada hadalkii Jabuutaawi iyo Soomaaliland ee magaalada Addis Ababa warbixinteennana ayaynu ku falaqayn doonaa qodobadan magaalada Laascaano oo ciidamada huwanta ah ayaa waxa ay sheegeen in ay taliye mahad cambaashe ka qabsadeen maxaabiis warkan oo ay si weyn baraha bulshada ugu faafiyeen ayaa warbaahinta xuquuqaalo u kuur gashay waxa ay ogaatay inuu yahay waxba kama jiraan hase yeeshee mas'uulka kan oo mansab sare deegaankiisa iyo Soomaaliland ka kasbanaya ayaa dadaalada uu wado waqtigan xaadirka ah ay u arkeen kuwa rajadoodii soo gebagabaynaya wada hadal rasmi ah oo garaadada dibadda kaana dhex dhigaya Soomaaliland iyo dadka deegaankaasi waxgaradka bariga Soolo arrintaasi maanka ku hayay markii horeba ayaa hore waxay u sheegeen in mahad cambaashe iyo sidoo kale mas'uuliyiin kaleba madaxooda lacag la dul saaro si ay u fududaato soo qabashadoodu taasi oo ay ku dhiirigelinayeen ciidamada iyaga ka amar qaata hase yeeshee arrintaasi ayaa mid fudud noqon weyday maadaama uu taliye mahad cambaashe guutooyin ka tirsan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland majalaha uu hayo waxaana maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraya horumarka uu ka samaynayo dhinaca nabadgelyada iyo isu soo dhoweynta deegaan hoosaadkiisa taliyaha kani iyada oo mas'uuliyiin kale oo uu ka mid yahay Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiiladana ay dadaalkaasi ku jireen waxana uu hore ugu guuleystay Jabuutaawi oo ah ganacsade weyn sida oo kalena gacan siin jiray ciidamada garaadada tanina waxa ay ahayd tallaabadii ugu dambeysay ee uu qaaday mas'uulkani oo ay ku waayeen ciidamada huwanta ah mushahar lacageed oo uu siin jiray ganacsadaha kani sida oo kalena kaalin muhiim ah ayuu ku baneeyay ciidamo isaga gaar u ahaana waxa ay ka bixeen qorshaha ay ku jiraan garaadadu ay ku mideysan yihiin ganacsade Jabuutaawi oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaana wada hadal rasmi ah la furay xukuumadda Soomaaliland. Ilo wareediyo ay warbaahinta xuquuqaal helayso ayaa sheegaya in wada hadalkaasi uu waqtigan xaadirka ah gebagebo ku dhow yahay isfahan inay gaaraan ganacsadahan iyo xukuumadduna ay qarka u saaran tahay. Arrintani oo ay garaadadu si lama filaan ah ku maqleen sida oo kalena qorshahoodii ka madax bannaan ayaa noqotay mid rajadooda soo gebagabeynaysa. sheegashadooda habeenimadii xalay ahaa ayaa noqotay iyaduna mid waxba kama jiraana taasi oo aanay is arag ciidan uu hogaamiyo taliye mahad cambaashe iyo ciidamada huwanta ah waxana uu ku dadaalayaa taliyaha kan iyo sida oo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland inay magaalada Laascaano ku soo celiyaan nabadgelyo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed